markii aad maqasho kelmadda suuq, waxaad urbamaankaaga ku soo dhacaya suuqyada lagu iibiyo waxyaabaha sida joogtada ah loo iibsado, sida suuqa dharka, suuqa raashinka, suuqa qudaarta iyo kuwo kale. Laakiin suuqani waxa uu ka duwan yahay dhammaan intaasan soo sheegnay. Suuqanan maanta ka hadlaynaa waa suuq weynaha xareed. Xareed waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu qadiimisan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Laakiin suuqan waa mid u gaara oo lagu iibiyo bugaagta cilmiga noocyadeedu kala duwan. Maanta oo aan soo booqanay ayaan waxaan idinkaga diyaarinay warbixin ku saabsan sida suuqan loo aasaasay iyo weliba sida uu u shaqeeyo. Waa kan ugu weyn Muqdisho ee lagu iibiyo bugaagta noocyadeeda kala duwan, qalimaanta iyo agabka waxbarashada oo dhammaystiran. Suuqani waa mid qadiimi ah oo muddo fog soo shaqeynaya, waxaana la unkamay waqti hadda ka horeeya qiyaastii 16 sano, sida ay nala wadaageen dadka ku ganacsada suuqan. Suuqan hadda 18 sano, 17 sano, muddo intaas adiga taqriiban meelahaas adiga waa shaqeynaa. Ilaa 2006 ilaa hadda shaqeynaa suuq xarid. Waddanka ayadoo wasaaradda jirin, dowladda oo maxaanka uraday manhaj soo diyaarisay aanan jirin. Manhaj ugu horreeyay oo annaga aan ku bilaawnay sida English oo kale baawta Kenyatiga, wixii muqoraad aan manhajka Sacuudiga caadiga aan dhigi jirnay, aan maartaan dalban jirnay oo maartay ku shaqeyn jirnay. Xareed waa magac uu garan karo qof kasta oo Muqdisho ku noolaa muddo, mar uuna ka mid noqday dadka wax ka barta caasimadda. Waa suuq ay si weyn u garanayaan baahda waxbarashadu. Mar aan tagnay suuqan ayaanu la sheekaysanay ganacsatada halkaa ku iibisa noocyada kala duwan ee bugaagta, waxaana inooga warbixiyeen sida lagu aasaasay suuqan iyo sida uu u shaqeeyo. Niyo bugaagta waxaan ku bilaabnay bugaagta iskuulada ay ahayd manhaj muu jirin oo ay ahayd oo meel kale wasaarad kale ma jirin. Wasaaradda waxbarashada waxay ahayd xareed in buug nin soo alifay iyo nin buug waxay soo qoray iyo buug manhaj iskool waxa dhan mardama suuq weyn oo loo soo doonto manbaca oo noqday. Niyo buugta akhriska, motivationka, buugta sheekooyinka, bugaagta waxay ahayd jaamacadaha oo sometimes iyo bugaagta qadiimiga iyo kutubada diiniga, kutubada qur-aanka iyo waxyaalaha stationeriga, bugaagta qalimaanta, waxyaalahaas boorsooyinka, waxyaalahaas waadi bugaagta iyo accessoriesgooda. Waa bilowgii hore sida uu ku bilaawday iyo sida hadda uu yahay waa labo farqi kala duwan. Hore ganacsi dad qaar waxay ku soo bilaabeen in gaari ay bugaagta u gadgadaan, oo hadda waxaaba la helaaba meel ay harsadaan oo ay fariistaan, wuxuuna ay dhigtaan habeenkiina ay ku xareystaan. Hore waxay jirtay xareed in oo dadkii gaari ay ku xareysta oo alaabtood ay saartaan maalintii dhan oraxdii iska istaagaan oo iska joogaan, oo habeenkiina meel ay dad baryaan oo iigeliya ay yiraahdaan. Hadda waxay helayaan meel u khaas ah oo qofka oo sandaqad uu leeyahay oo maalintii uu ku wixii ku iibsado habeenkiina uu xirto uu leeyahayba. Xareed waxa uu sidoo kale ka qayb qaadanayaa dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka, maadaama lagu iibiyo bugaagta sheeko caruurnimada, kuwa dhiirigelinta nafsiga ah, kuwa taariikhiga, iyo sidoo kale kuwo kale oo loogu talagalay in qoraalka iyo farta lagu barto. Cabdimajiid Cali Cabdi, oo ka mid a dhallinyarada daneeya akhriska iyo qoraalka ee Muqdisho, ayaa inoo sharaxaya kaalinta uu suuqani kaga jiro wax akhriska iyo dhiirigelintiisa. Suuqa xareed waa suuqa ugu weyn ama suuqa keliya ee marka bugaagta lagu iibiyo. Haddaynu nahay bahda akhriska iyo qoraalka, wuxuu nagaga dhigan yahay. Waa halka keliya marka bahda akhriska iyo qoraalka iyo qoraayaasha iyo dhiganayaasha aynu ka helno. Suuqani waxaa lagu iibiyaa bugaagta kala duwan, hadday ahaan lahayn kutubada cilmiga diiniga ah, bugaagta taariikhda ah, bugaagta gabayada, iyo bugaagta arrimaha bulshada, iyo bugaagta ingiliishiga iyo dikshinariga iyo qaamuuska iyo dhammaan. Suuqana markaa wuxuu kaga dhigan yahay waa suuqa keliya markaa isku haya bahda akhriska iyo qoraalka. Waynu dhiirigeliyaa, sidoo kale garab ayuunu u yahay bulshada Soomaaliyeed ee markaa iyo bahda akhriska iyo qoraalka oo keliya ma aha in bugaagta lagu iibiyo, sidoo kale waxaa ku yaalla madbacado qarinleyda Soomaaliyeed iyo bahda akhriska iyo qoraalka ee da'da yar ay markaa ka daabacdaan bugaagtoodii dhiganayaashooda iyagoo markaa weliba ku daabacda qiimo macquula, waana markaa halka dhiirigelinta ay kaga helaan.
hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska, ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.